kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro gambeelka furudda ugu wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaadaha qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo mar kale iska gediyay isla markaasina go-aankiisii bedelay mowqifkiisii nooca doorasho hase ahaatee waxaa laga yaabaa inuu si weyn u dhabarjibiyey maamul goboleedyada dalka isla markaasina uu ka ban sheego maadaama wasiirada uu ka hor yiri waa inay doorasho xilligeeda ku dhacdaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa bedelay mowqifkiisa ahaa in doorashooyinka soo aadan lagu galo hanaan ay ka wada heshiiyeen daneeyayaasha siyaasadda sida ay calansida media ogaatay hase ahaatee horaantii bishan uu wasiirada ka dhex sheegay in doorasho ay xilligeeda ku dhacayso khayre oo aragtidiisa tiro laba jeer ku caddeeyey kulanka golaha wasiirada ayaa tan iyo markii uu ka degay caasimada galmudug ee dhuusamareeb ka shaqaynayay meelmarinta damaca madaxtooyada filla soomaaliya wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shirar gaargaar ah ee dhuusamareeb uu kula yeeshay hoggaanka hirshabeelle iyo koonfur galbeed wuu soo bandhigay in ay taageeraan qorshaha dowladda federaalka soomaaliya ee madaxweyne farmaajo isla markaasina ay kasoo horjeestaan qolada kale oo ah madaxweyne dani iyo axmed madoobe kulamadaasi ayaa dhacay maalin kadib markii madaxweynaha galmudug puntland iyo jubbaland ay garowe u tageen aaska madaxweynihii hore ee puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ee dee qaranka soomaaliya dhowr ilo wareed ayaa u xaqiijiyay calansida meediya maxamed cabdi waare iyo cabdicasiis lafta gareen aysan soo dhoweynin dalabka kaga yimid ra-iisul wasaare khayre oo ah in madaxweyne farmaajo mowqifkiisa ay taageeraan khayre ayaa ka laabtay hamigiisii ahaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada dalka ilo wareedyo lagu kalsooyay ayaa xaqiijinaya kadib markii uu ogaaday in ay adag tahay in loo doorto xilka madaxweynaha maadaama saaxadda siyaasadda looga bartay khiyaano joogto ah ayna adag tahay in la helo cid aaminayso siyaasiyiinta iyo shacabka dhuusamareeb ayaa sheegay in ay rajaynayaan in hadalladii hore ee ugu soo yeeray ra-iisul wasaare khayre ee ku saabsanaa doorashooyinka ay horseedi doonto isbeddel marka la isugu yimaado dhuusamareeb filla soomaaliya ayaa si ku celcelis ahi u sheegtay in ay doonayso in codbixinta 2020-2021 ay noqoto qof iyo cod balse maamul goboleedyada oo ku shiraya dhuusamareeb waxay horaantii bishaani julaay isku raaceen in ay arrintaasi dhici karin haba yaraatay macquulaysan ahayn dowlad goboleedyada ayaa ku baaqay in habka lagu aadayo doorashooyinka soo aadan ay noqon doonto heshiis siyaasadeed oo laga gaaray ama doorasho dadban sababaha loo cuskanayo in doorasho qof iyo cod ahi aysan dalka ka dhacaynin ama ka qabsoomi karin waxaa ka mid ahay dastuurka oo aan la dhammaystirin amniga al-shabaab oo dhul badan haysato iyo shuruuc aan diyaarsanayn isla markaasina in badan qabyo ahay maadaama xilligiini oo gabaabsi yahay madaxda dowladda federaalka soomaaliya ayaa u muuqda in ay bilaabeen olole siyaasadeed oo ay taageero ugu raadsanayaan qorshahooda doorashada 2020-2021 si ay weji gabax uga badbaadiyaan shirka guud ee dhowaan bilaaban doona hase ahaatee subaxani ama maanta ayaa laga yaabaa inuu si rasmiya shirka u furmo hase ahaatee haddii uu furmo shirka iyo wararkii ka soo baxa calansida media ayaad ka daawan doontaan fadlan nala joog dhinaca kale guri ku yaala degmada xamarweyne oo xalay kusoo dumaya khasaare ka dhasha halkaasi dhismo ku yaala degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa xalay fiidnimadii soo dumay waxaana burburka gurigaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid maalba leh gurigaani oo ka koobnaa 3 dabaq ayaa ku yaala agagaarka masaajidka marwaas ee degmada xamarweyne waxaana deganaa qoysas shacab ahay dhismaha oo ahaa mid qadiimi ah ayaa qayb ka ahaa soo dumay burbur xooggan ayaa ka dhashay waxaana goobtaasi laga qaaday dad badan oo dhaawacyo qaar kalena burburka ayay ku hoos jiraan ayuu yidhi goob jooga halkaasi ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta shaqaalaha ka socday waaxda gurmadka degdeg ah ee gobolka banaadir iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa la sheegay inay gurmad u sameeyeen qoysaskii uu kusoo dumay gurigaasi khasaare dhaawac badan ayaa la sheegay inuu soo gaaray dadkii uu ku noolaa dhismaha soo dumay isla markaasna ilaa imanka aan la xaqiiji karin wixii khasaare rasmi ah halkaasi ka dhashay dhinaca kale shir jaraa'id oo lagu dhex qabtay fatahaadda webiga degmada afgooye guddoomiyaha shabeellada hoose ibraahim aadan cali najax ayaa kormeeray xaafadaha degmada afgooye ee ku fatahay webiga shabeelle ibraahim aadan cali najax ayaa xusay dhul ballaaran iyo xaafado ka tirsan afgooye ay samaysay fatahaadda aynu guryahoodii ka barakaceen 400 qoys saameyn weyn ayaa ka dhalatay fatahaadii iyadoo xaafadaha degmada uu ku fatahay dadkii deganaa ay ka barakaceen waxaana dadaalkeena iskugu geyn doonaa xakamaynta fatahaadda iyada oo aan kaashanayno shacabkeena ayuu yidhi guddoomiye najax waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax kaalmo ah oo lasoo gaarsiiyey dadka ay saameeyeen fatahaadda isagoo xusay
in maamulkiisa ku dadaali doono wax u qabashada dadkaas dhibaataysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo qaybaha bulshada ayuu ugu baaqay inay gargaar la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan afgooyo oo u xusay inay ku nool yihiin xaalad aad u cakaray, isla markaasina boqolaal qoys ay halkaasi ka barakaceen. mowqifka madaxweyne farmaajo kadib kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa ku dhegan hal qodob oo ah in doorasho qof iyo cod ay dhici karta. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii waxaa soo baxay sanbalowsha oo ahay madaxweyne farmaajo meesha uu ku dhego in lala gooyo mooyaane kama fuuqo haba yaraatee. Madaxweyne farmaajo ilaa caawa ilaa maanta kulamadii ugu dambeeyey ka dhaadhicila in madaxda maamul goboleedyada dalka ay doorasho iyo qof ay isku diyaariyaan. Hase ahaatee, taas waa laga diiday. Wararka aan ka helayna magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug ayaa sheegaya in Finland Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod ahay inay ka dhacdo Soomaaliya 2020-2021, islamarkaasina madaxweyne farmaajo uu ka fuqi la'yahay qodobkaasi. Hase ahaatee, weli waa la isku mari la'yahay qodobadaasi. ilo ka tirsan mas-uuliyiinta la kulmay madaxweyne farmaajo maxamed cabdilaahi farmaajo saacadihii tegay ayaa xaqiijiyey inay jirto kala aragti duwanaansho iyo oo ku saabsan qaabka doorashada oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka, isla markaasina aan la isku fahmi laayahay. Madaxweyne farmaajo waxa uu dadka la kulmay u sheegay in la gaaray xilligii Soomaaliya ay go'aan ka gaari lahayd dadkii mateli lahaa, isla markaasina uu rajaynayo in riyadaasi uu dhabowdo maadaama ummadda Soomaaliyeed ay doonayso qofka ay rabaan inay u codeeyaan, taasoo ah qof iyo cod ee shacabka lagu soo celiyo awoodda dalka. Hase ahaatee, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa taagan waqti yar ayaa ku harsan sidee u qaban karta mase 10,000 oo caruur ah oo maqaxooti u badan oo min $5 loo tuuray miyaad Muqdisho 2 sanduuq inaad u dhigtid ayaad leedahay madaxweynahay dooranaysaa, taasi macquul maahan. Arrintani ayaa loo fasirtay in madaxweynaha uu raadinayo sidoo kale waqti kordhin hay-adaha dastuuriga ah si ay u suura gasho doorasho qof iyo cod ahi. Muddo kordhintaasi ayaa noqon karta inta ay guddiga doorashooyinka qaranka dalbadeen ama ka badan oo ah ilaa 2 sano, maadaama guddigiiba loo xil saaray doorashooyinka ay yidhaahdeen iminka lama qaban karo ama waqtiga madaxweyne farmaajo u harsan doorasho lama qaban karo. Dhankooda, madaxda dowlad goboleedyada dalka ee la kulmay madaxweynaha iyo xataa xubnaha bulshada rayidka ahi waxa ay madaxweynaha u sheegeen in laga tashto jidka ugu habboon ee doorasho loo gali karo xilliga dhiman, loona baahan yahay doorashada la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacdo aan marnaba waqti lagu darin. caqabadan oo ka mid ahi kuwa ugu waaweyn ee hortaagan inuu shirka furma ayaa laga shaqaynayaa in laga gudbo oo lagu qanciyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo in xilligaani aan laga gaari karin doorasho qof iyo cod ahi, loona baahan yahay in laga tashto oo laga tashto ay fiicanta, isla markaasina mid laguuda qanacsan yahay la qabto. Si kastaba ha ahaatee, qodobkaasi ayaa la isku marin la'yahay madaxweyne farmaajo waa uu ku dhegan yahay. Hase ahaatee, saaxiibkiisa dhowaa ee sanbalowsha ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo meesha uu ku dhego aan marnaba laga fuji karin xataa haddii wax walba la sheego. Madaxweyne farmaajo qodobkaasi ayuu ku dhegan yahay, maamul goboleedyadana waxa ay taagan yihiin. xilli yar ayaa ku hartay, lama qaban karo hal qof iyo hal cod. Dhinaca kale, ururka iskaashiga Islaamka oo lacag ugu deeqay Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane danjire maxamed cali nuur xaaji ayaa ku wareejiyey maanta oo isniin ahay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dr fawsiya abikar nuur jeeg lacageed oo dhan 50,000 oo kaalmo maaliyadeed oo ka timid sanduuqa isgarab istaaga Islaamka ee ururka iskaashiga Islaamka si wax loogu qabto saameynta caabuqa 19 oo ku yeeshay dhinacyada caafimaadka, bini'aadnimada, dhaqaalaha iyo bulshada. munaasabadda wareejinta lacagtaasi oo lagu qabtay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga joogtada ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka mudane cabdirasaaq siyaad cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo caafimaadka. 16-kii Abriil, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka jeeg lacageed oo ku qoran tahay $100,000 oo deeq maaliyadeed ah oo ka timid urur goboleedka IGAD oo ku garab istaagay Soomaaliya dagaalka ay ku xakameynayso cudurka faafa ee caabuqa 19. wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa diiwaan gelisay tan iyo 16-kii Maarso 3,119 bukaan oo uu soo ritay xanuunka caabuqa 19 oo ay ka mid yihiin 1,457 ruux oo ka bogsatay iyo 93 ruux oo u geeriyootay cudurkaasi. dhinaca kale, dibadbaxyo rabshado wata oo maalintii 2aad ka socda magaalada Laascaanood, dibadbax ballaaran ayaa lagu soo warramayaa inay maalintii 2aad ka socoto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. dibadbaxyaasha oo ah kuwa rabshado wata ayaa waxaa dhigayay wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada, kuwaasi oo cabasho muujinaya. wararka ayaa sheegaya in dibadbaxyaashii ay ka dhasheen
كدب مركي عيد مدى بوليس كسو ما إلا أي حرحيرين خار كميد أي وضايا شامو تبجاجكا كواسيو آن هيسان رخصد أنغولانيسا وديست غاريدكا إليسينكا خار كميد هدي بدبحياشا أو لهاد لي ورباهينتا يا شيغي إنينين أوودين لعقتا لغو جرى يو ليسينكا يغا أو تلمامي إني آد أغبد أغبدان تهي دقالها أي كهلان موتادا سيدوكالا دي بدبحياشا أيا وحي أي سميين غوبها غنعسيغا لاس عانود oo xidhan iyadoona meelaha qaar laga maqliyay rasaas ay ridayaan ciidamada amaanka isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa sidoo kale hakad galay waxaana bartamaha magaalada lagu arkayay dhalinyaro oo gubayo taayaro iyo ciidamada booliiska oo ku sugan isgoysyada qaar kuwaasi oo isku dayayay inay kala eryaan dibadbaxayaasha